شيدان علي ديرو تدكي سوماليهد يا غوبلكا بنادر يا بلشدي غوبلكا بنادر يا هويوينكا انا وانا غرب تاغيهين وا امسين ويداي ان شاء الله ودا لو امسين هيا عيدكو غرب تاغن ما جيرتو دادكي وا كا هور يمادين علمها يريركا او خلديسيد او ادو ادو فديديد جيدا هوستودا هداي جهادكو دبكا ياهي اما اي دبكا تا ان جنا غليسيد ادو اسا سو قدين غارغ او غورو قرحا اسكو سوخير hadii kala dadka Soomaaliyeed waa kugu fahmeen caruurtaadina inay jaamacada ku dhiganayaan wiilasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada yararkaan aad soo qaldaysid oo aad ku baabiinaysid inay isku dadkooda isku halaagaan isku baabiyaan runtii sheeydaan Cali Dheero dadkii Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo bulshadii gobolka Banaadir iyo hooyooyinka anaga waa garab taagan yihiin waa aamusin weyday insha Allah waa lagu aamusinayaa ciidku garab taagan ma jirto dadkii waa ka hor yimaadeen ilmaha yareerka oo aad khaldaysid oo adigu aad u fadhidid geedaha hoostooda haday jihadku dhabka yahay ama ay dhabka tahay inaad jana galaysid adigu isa soo qadin gaariga ugu horeeyo qaraxa isku soo xir hadii kala dadka Soomaaliyeed waa kugu fahmeen caruurtaadina inay jaamacada ku dhiganayaan wiilasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada yararkaan aad soo qaldaysid oo aad ku baabiinaysid inay isku dadkooda isku halaagaan isku baabiyaan runtii waxaan ugu baaqayaa marka dadka dhalinyarada oo Soomaaliyeed oo khalday oo nimanka argixisada ay duufsadeen inay isaga tagaan ka toobad keenan bulshadooda ay ku soo laabtaan dawladda Soomaaliya qof kasto oo Soomaali oo muwaadin oo gacan ku dhiigla ahayn ama dambiila ahayn hore ay cafis ugu fidisay ku soo noqdo dadkiina iyo dawladdiina ku soo noqdo waxa layni balan qaaday inaad waxbarashan helaysaan nolol mid aad ku jirtaan ka fiican aad helaysaan intaan halkaas aan fariinta uga gudbinahay Cali Dheero iyo tiimkiisa manaxayaasha marka waxaan leenahay gabdhii waa kuwan weeyki gobolka Banaadir iyo kuwii Soomaaliyeedba waa ku diideen maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay in taageeradaan aad ku wareejinaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka dib u xoreynta runtii taageeradaan ciidanka xoogga kaliya ma ahan waxa qayb ka ah dagaalka iyo halganka waddanka lagu xoreynayo ciidamada deegaanka deegaan kasta oo dagaaladu ka socdaan waxa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo runtii qayb ka ah dagaalka socda oo ku dhimanaya kuna dhaawacmaya marka taageeradiinu kaliya ciidanka ma ahan dadka deegaamada iyo ciidamada dib u xoreynta waa gaareysa runtii muhiim bayna noo tahay taageerada la garab taagantihiin ciidamada iyo dadka deegaamada oo dib u xoreynta oo iyagana macawsiyada loo yaqaan oo meelaha kala gedisan oo waddanka ka dagaalamaya ama difaaca qayb ka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir ururka haweenka gobolka ururka haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta halkan runtii taageeradan iyo meeshan xaruntan hoggaamisa ama fikirkooda iyo dhaqaalahoodaba isugu keenay waa mahadsantihiin hooyoyaal runtii maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasoo joogaan ciidanka dagaalamahaya oo furumaha ku jira waa wiilashiini hooyo Soomaaliyeed ayaa soo barbaarisay hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay taas waa hiil wiilashiini way waxa dagaalamahaya saddex jeer baad noo hiiliseen mar waa wiilashiinii waxa dagaalamahaya oo furmaha jooga mar waa odayaashiinii marna waa ilmaha dhasheen markaan oo markii saddexaadana waxa weeye waa taageeradii xagga oo hadii la ku run yahay ahayd nolosha oo aad ku taageeraysaan furmaha iyo dagaalka iyo dib u xoreynta waddan ka socota ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankuna waa inay ogyihiin taageeradaas abaal badan baa inay kaga haynaa waa inay kaga mahadcelinaynaa waa inay ka gudoonay aad iyo aad baan in kugu mahadcelinaynaa taageeradiina iyo runtii guubaabadiina waxay nagu shubaysaa dhiig waxay nagu shubaysaa damiirkeena soo nooleynaysaa waxay ciidanka dhan ku abuureysaa inay dagaalka hore u sii galaan inay wax laga filayo ah in nala ka filayo ah inaan dalkaanu xor ka noqdo kooxaha amaasiirta ah oo nolosha dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku ah oo dadka Soomaaliyeed xasuuqahaya oo magaalooyinka qaraxyada la beegsanahaya taas inaanu waxa way hore ugu dhiirino ayay waxay runtii ugu dhiirigelinaysaa idinkana runtii si macnaawiyana ayaa dagaalka ugu jirtaan waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa in ka gudoonay runtii taageeradiina waana in ka qabnaa insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa meel ka soo joogan ciidanka xoogu agabkaas in kaga yimid hooyooyinkiin oo marna caruurtii haya oo aad uga tagteen marna in soo barbaariyay waa in kaga gudoomay meel aad joogtaan idinkuna igala gudooma aad iyo aad u mahadsantihiin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh oo markii aniga gudoomiyuhu aan tagnay aadan yabaad oo ra'iisul wasaaraha aan la soconay
وحي كواد كم هاد عليا وحي هاد قبل كبنادر وما هاد عليا إن أديك كان وسوجاري ونا أها وحيالي سوجاري وحي وقف يعني قبل فريمها قاد وفك فك ما هني قبل لها أنا نتقاعد إذا ماذا عن لحقي وماركت أي ساس إذا ماذا أقول رجليان أدي هذا وفي عناله أيضاً ماركت إن شاء الله تعالى والله سمي دونا هدول قبل كلا نواجهنا حقيقة هاوش أسألك أسكت بردين حقيقة أنا أقول هاوش كوران هاي ما هني هاوش وعلس وما أنت هل كان كسعت دتك هيا وادينك تليها إذا ماذا أقولك يسركيشة لسعتي قبل كبنادر و قدوميه دقمدا إيو قدومياشي قدومية دقمدا عبد عسيس إيو أورك يا هواينك قبل كبنادر إيو حافيز كرئيس وسارها أمين كيف كسعته قبلها الصوماليات أو دقمويين كل الدوان كسعدة إيو جنع ستدا أنت بقى وحن لا هي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته تالي وحن ربا هرتا دينا وما هاد عليو قبلها أنا أذكر جديد قبل كبنادر يو حافيز كرئيس وسارة وكاشذي ما أنت هل كان لحكون يو لح بقول يو لحذن عسكري أنتو مارك تقللا وأيكوه والقلي كران هنا الدياريين أي هل كان مارك توربحنت أي اللي بين أي كل يبين طبعاً أولها هذا ما باللابن ومد السعودي وجرجان وكسعودي بوركي سيهرن وكاسا تيم جواهر أي هذا مارك تسلق أي هذا مركب الدجال هذا أي باللودين أيها هل كان لقب باللاب أولها الشق هذا هذا هل كمان هل كان كسعته كدي بند و جواهر سفر يادي waxa ku soo biiro shaqadii meeshii ka sii waday xilmaan anab iyo maaragtay gabdhihii gobolka iyo amina kayf oo xafiiska raisul wasaaraha ka socota ayaa iyo meeshii ka sii bilaabay waa aad iyo aad baan rabaa inaan u mahad celiyo sida gabdheheenu ay u taagan yihiin gobolkii banaadir uu u taagan yahay ugu aysa kala harin gabdhihii degmooyinka joogay anaga degmooyinku ragay u badan yihiin laakiin da gabdhihii ya joogo Zainab iyo ubax iyo waa joogan oo laba degmo ka socda iyo maaragtay haweenki ururka haweenka gobolka Banaadir oo dhamaantood meeshan ay ku sugan yihiin waxaan rabaa marka horta marka koowaad inaan kaga mahad celiyo shaqada quruxda badan oo qaranka Soomaaliyeed ay u haydeen ciidamada ay u haydeen xaqiiqatan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taliyaha xooguna waa yimid dabcan halkan maantana waxa in la jooga taliyihii ciidamada dhulka in la joogo aad shaqada socota muhiim ugu ah waliba udub dhaxad u ah iyo saraakiishii maaragtay la socotay marka waa idin mahad celinaynaa qaranka shaqo weyna u qabateen xaqiiqatan in askarigu uu helo intaan oo cunna oo laga yaabo saddex maalmood afar maalmood inuu ku dagaalami karo intuu jeebkiisa iska gashado shaqadiisa uu wada karo duurkiisa uu ku jiri karo gobolka Banaadirna horena waa ugu soo mahad celiyeen ciidamada xoogga oo markii anigay guddoomiyuhu aan tagnay aadan yabaad oo ra-iisul wasaaraha aan la soconnay wixii koowaad ay ka mahad celiyeen waxay ahayd gobolka Banaadir ay uga mahad celiyeen in adeegan uu soo gaaray uuna ahaa waxyaalihii soo gaaray wixii ugu fiicnaa barka gabdhaha niyow sharaf aad leedihiin خير الله إذن سيو قرنك الصومالي يدوائي كغم هاد علينا يا من لغا صوب الله بمدحوينها رئيس وسارها قدوميها قبلك عيدا مدينة هي مدحدة هقامدة آد يا آد يا آد قوم هاد سنتهم حريا همين دبكاس كوليلك وكجرتين ومارك تي آد هاوشاس إدوك أسكد بخدين حقيقة أنا أقول هاوشا قران هاي نما هاني هاوشا وعلس ومانتا هل كان كسعت دتك هيا وادينك marka ilaahay maaragtay in ma weyno guuleysta markastana ciidamadeena dhiirigelinay u noqonaysa hadaan waxaan lahaa markii heesu halkaan ciidamada lagu dhiirigelinayo oo khawaarijta lagu la dagaalamayo oo la leeyahay qarankaada soo gal
أيام تليها وحن كلها قبل فريمها قاد وفقفق ما هني قبلها هنينا نتقعد إذا ماذا عن لحقين وماركت أي ساس إذا ماذا أودي رجليان آدي هذا وفي عناله أيضاً ماركت إن شاء الله تعالى والله سميدونا هالدول قبلنا كلا نواجهن حقيقة مركا وحن روائنا نيم هاد عليو هرتينا أن تليها وهم هاد عليو ماذا حدا قرن كنا مقشها الدو إلهي إلى هذه الشقدي أي نائد مدن إن قبلها نهيان قبل كبنادر هيو حافيسك الرئيس وسارها هي قبله هيو لن هل كان يكو أرورسيه آد يا آد يا ربنا إنا نكون مهد علينا هل كنا كسي وضع إذا ماذا أننا وحن لا نهاي شرف يا قيمة وين يعني نهاي نا ماشى ما أنتي آد نجدجو كتين أما عدو نجح كتين هدي آد نكهر آد دنال هاي المجال ذا يدتك الصومالية ما أنتي وح يكونوا ليهم كمان ولا هذا الحقيقة بهالله صدورك كجرا أنت أي ما دام دتكن أي عن الهاي مركوا وياك جم هذا علينا إنا جرب كنا إن هدو إله يراهدو أنت عن إيه إنك بدن وقبضوا أنتين وأنا قبضوا إن هدو إله يراهدو أنا جونا جرب كنا تاجنا أدي هذا وما سنتين تلي جواتنا صهيدي أيام ربنا إنا أن نجا قد أنتين هدو إله يراهدو أد يا أد بعد أمها سنتين ها ما يكن كان خطفلا ها مركز تلية ليه تأكل أنت أد يا أد بعد أمها سنتين تلية واتاسا مركز كوريجا وكاجو دوني أد يا أد هذي قبلها صومالية وقبل كبنادر ها وكاجو دوني تلية تأكل أنت عيدك حوجة أصلا ولا وريج هي تلي سوري ومركز